xil hoggaansanaa waa mirti dowladda soo saartay ahayd in aan la isu imanin dowladintaasina qayb ay ka noqoteen waxbarashadii tooska ahayd aynu xidhno sidaa darteed jaamacadda maamulka jaamacadda new generation iyo macalimiinteeda sharaf taliba waxay abuureen ama ay sameeyeen barnaamij u tafatiran oo ah in waxbarashadii hafa waxbarashadii ku bixi jirtay face to faceka mid aan ahayn aynu isticmaalayno inoo ka faa'iidaysanayna tiknolojiyada maanta dunida isticmaalaysa waxbarashadii insha allah way noo bilaabmaysaa weega dhexdiisa aynu ku jirno haddii ay tahay qolyihii semestarada cusub gelayay iyo haddii ay tahay kuwii waxbarashada hore ugu socotay kalaasiskoodii insha allah way u socon doonaan waxaana u socon doonaa qaab ka duwan kii hore oo ah online system iyagoo isticmaalaya ay macalimiintu waxbarashadoodii xiisadahoodii ay u soo marin doonaan online systemka iyagoo ugu soo diri doona social media ay ardadu isticmaasho gaar ahaan waxay u yaqaanaan whatsapp groupka kaas weliba waxuu leeyahay whatsapp group maalin kasta xiisadii ardadu ay qaadan lahayd waxaa insha allah macalin uu xiisad kasta lahaa ama maanta kale kasoo qaadi bay tahay axad macalinkii xiisada lahaa maanta kale wuxuu ardada ugu soo dirayaa whatsapp groupkooda classkaas uu leeyahay haddii uu ardaygu markuu xiisadaha mucaasharada uu la soo degayo ay ku cuslaadaan capacityga uu kala soo degayo whatsappka waxaanu u diyaarisay jaamacaddu barnaamij kale haddana kaa usii fudaydinaya oo ah channel insha allah ay kala soo degi doonaan casharadooda baxaya iyo dhammaan activitydii kale jaamacaddaba ka dhici jiray haddii ay tahay assignmenta la dirayo haddii ay tahay analysis la dirayo haddii ay tahay research ardiga loo dirayo iyo hadday tahay xataa quiz open testbook la qaadayo oo ardigu insha allah gurigiisa kaga soo shaqayn doono dan kadib haddana online ugu soo celin doono jawaabaha iyo shaqada uu soo qabtay macalinkiisa si uu macalinkuna haddana mar labaad mar saddexaad ugu soo celiyo natiijadii jawaabihii ardaygu halkaa uu ka keenay haddii allah awoodda la ogolaado kama maarmayno in waxbarashadii noo socoto sababtoo lacag waa la helaa dunida laakiin waqti wax la yidhaahdo lama helo waxaynu kalifiyana waxay tahay inayna onlineka isticmaalno inayna waqtiga daawan aynu ka faa'iidno sidii kale ay waxbarashadu socon lahay sababto waxaynu hor ugu maamaanay samaau tiraahdaa haddii dayax la waayo xidigaha lagu gudaha waxaan ku qasbanahay marka inu online systemka ka faa'iidayno arday adiguna waxaad ogaataa waxbarashada fasax kama tahid baan hore ku ori mar labaad waxaan kugu celinaya waxbarashada fasax kama tahid xiisadahaday kuu soconayaan waqtigii shalay helisa mid ka badan bad maanta haysataa oo noloshiiba waxayna kaliftay inaynu guryihi joogno si aynu nafta u badbaadino maadaama yahay mas-uuliyad inaga saari naftan waxaad haysataa waqti wax fara badan ku qabataan waxaan idinku ogahay idiin waalidkuna inaad insha allah dadaal geli doontaan oo ah inayna waqtiga ka wada faa'iidayno ummadda islaamka xanuunsanaysa xanuunku ku dhacayna waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay shufeeyo xanuun inagoyna awooddaynu ku xalin karayna maaha laakiin waa mid ilaahay aynu ka magan galnay